fadhigii maanta golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay cod gacantaaga oo aqlabiyada ku ansixiyeen miisaanka sanadadka 2018 oo mudanayaasha golahaasi toddobaadkii ugu dambeeyay ay ka doodayeen 74 mudane ayaa ogolaaday ansixinta miisaaniyadda halka hal mudane ka aamusay laba mudanana ay diideen codayntuna waxay u dhacday sidan oo lifaaqii ku dida dhaqaaluhu la raacinayo xildhibaanada oo kale in la ansixiyo gacanta taageen todobiyo afartan xildhibaan baa ansixiyey laba xildhibaan waa diideen xildhibaan waa ka aamusay gudoomiyuhu ma codayn miisaaniyadda qaranka saasi ansax ku tahay kalana mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay sidoo kale cod aqlabiyada ku ansixiyeen hanti dhowraha guud ee qaranka oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xilka Axmed Yuusuf Dirir hogeyaha golaha wakiilada hogeyo ku xigeenka golaha wakiilada Jamaal Jaamac Jiir ayaa CV-ga hanti dhowraha ka hor akhriyay golaha wakiilada waxaana uu yiri mas'uuliyadda dhalanaysa xilkan ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi ballaaran waxaan ku aaminay in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Axmed Yuusuf Dirir Maxamed hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed wuxuu dhashay 1971 wuxuu ku dhashay Berbera 1971 Dumbulka Hargeysa 1982 1985 school boarding school Hargeysa ayuu secondary school 1986 1988 26 June secondary school ayuu kasoo baxay waxa ay certificate UNDP and UNCTAD kontum baa fadhiya xildhibaanada ogol ee Axmed Yuusuf Dirir inuu loo ansixiyo gudoomiyaha hanti dhowrka guud gacanta ha taageen waxaa fadhiya kontol xildhibaan 94 xildhibaan waxay ansixiyeen Axmed Yuusuf Dirir inuu noqdo hanti dhowraha guud Xamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.